وزير كحيينك وسارة داريما قدها سومالي لان ايه قبل لدا يدو لدا هوسي دقموينك ناصر عايديد او مانتا سعودال كويمي دي مغالدة قبيلة ايا كرمير كسو مراي مشاريعا هورو مرينيت ايه دولدو كوا دو مغالدة قبيلة سيدو كالي وزير كحيينك او اي كرمير كنكو هلين ايين برا سابك قبل كقبيلة عبدقني محمود جيري ايا ماير كمغالدة قبيلة ايا حاريكا كچراي قار كميدا مشاريعا مشروع اما ملداد جنتا ايه جي بيل جي واي كهير جليه magaalada Gabeley oo horeyn wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Nasir Xaydiid oo ka hadlay kormeerkani uu maanta ku yimid Gabeley iyo xariiqda jirka mashruucaha cusub ayaa soo dhaweeyay horumarka ka qabsomay magaalada Gabeley sidoo hadalka u dhigay aad baan ugu faraxsanahay saakeenan xariiq ka jiro afar xafiis oo xafiisii waaweyn oo kuwa gobolada ka sii waaweyn leeyihiin oo kala ah in gobolka Gabeley saaka laga hirgeliyo oo dawladda hoos ka hirgeliso aadiya bug maatsiin kulay waajibaadkii shaqeey loo diray ayun bisid uga soo baxmay oran karnaa dhinaca kale bar saabka gobolka Gabeley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayirka magaalada Gabeley Maxamed Amiin Umar Cabdi xogayaa fulinta dawladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo halkaasii ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda ay mashruucahani u leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada ku dhaqan degmada Gabeley waxaan leeyahay si maamul daadejinta ay u hirgasho xafiiska maayirka un aan la soo tubin xafiisada xaafadaha runtii hal hawl galiyo oo suucan haw shaqeeyaan oo cid walba xafada deganba xafiiska ha soo marto si nidaamku u taabo galo oo halka uga socdo dowladnimaduna ay halka uga bilaabato dowladda hoose runtii hore bay u qorsheysay in magaalada Gabeley afar xaafadood loo kala qaybiyo oo xaafad walba runtii si dadweynaha ay dowladda hoose u shaqeynaysa ama u adeegayso adeega loogu dhaweeyo afar xaafadood loo kala qaybiyo qorshahaasi oo ahaa in la sameeyo xaafad kastaana inay adeegyadeeda gaar ay u hesho isla markaana xarun xaafada lagu maamulo ay hesho hadda ka hor runtii xarumahan maamulku wuu shaqeynayay laakiin guryuhu kiray ahaayeen oo noomay suuro gelin hase yeeshee maanta waxaa alxamdulilaah inay xaafadihii guryo dowliya oo ay leeyihiin oo ay dowladda hoose hirgelisay oo lagu maamuli doono runtii aynu maanta xadhigga ka jarnay afartii xaafadoodba shaqooyinka ay qaban doonaan runtii waa shaqadii dowladda hoose ay shacabkeeda u haysay oo nadaafad leh oo hygiene ama sanitation-kii leh oo arrimihii dhulka leh oo cashuuraha qabashadoodii leh oo runtii xiriirkii bulshada iyo daryeelka bulshada leh waxa ku xidhan halkan guddi xaafaddu leedahay oo sagaal xubnooda oo runtii iyaguna qayb weyn ka ah arrimaha nabadgelyada iyo iskaashiga bulshada si maamulka iyo dadweynuhu si dhow ugu wada socdaan afarta xafiis waxa uu adeegi doonaan afarta xaafadood afarta xaafadoodna waxay yeelan doonaan dhammaan adeegyadii laga qaban jiray dowladda hoose xafiisyadii ay yeelatay dowladda hoose ee degmada Gabeley oo loogu talagalay afarta xaafadood ee magaalada Gabeley ka kooban tahay in loogu adeego bulshada reer Gabeley tiyo dowladda hoose ay awal ku jireen gudoomiyasha xafiisada iyo gudiyada xaafadaha iyo dowladda hoose xafiisku xaafaduhu guryo kira ah maanta wixii ka dambeeya waxaa laga maarmay kiradii una taaganahay inaanu xadhig ka jarno afar xafiis oo dowladda hoose Gabeley leedahay taasoo lagu talagalay in culayska ka rido dowladda hoose dhexe waxaa lagu talagalay inay fuliso howlihii guud ee dowladda hoose qabanaysay sidii cashuuraha adeegyada dhulka iyo wixii xafiisada runtii waxaan maanta noo farxada inaanu xariga ka jarno afar xafiis oo ay yeelan doonaan afarta xaafadood ee magaalada Gabeley ka kooban tahay oo hore saa la sheegay ugu jiri jiray guryo kira ah waxaa noo sharaf ah oo dowladnimada lafteeda u sharaf ah in afartii xaafadoodba ka dowlad hoos ahaan aanu ka hirgelinay xafiisyo u gaar ah oo ay gabi ahaanteedba maalgelisay dowladda hoose ee degmada Gabeley. Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan goobjoog ka noqono furitaanka afarta waaxood ee magaalada Gabeley dowladda hoose ka kooban tahay. Arrinkaasi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaano, wuxuuna waafaqsan yahay nidaamka loo dejiyey ee programkan aan matalaynay JBLG-gana ku shaqeeyo noocyada kala duwan haday tahay caafimaadka iyo haday tahay danyarta in loogu adeego haday tahay qaybta nadaafadda iyo haday tahay cashuuraha adeeg kasta oo dowladda hoose bixi jirtay inay boqolkiiba bixiso 70 ayay noqon doontaa insha Allah
waxana waayaan maamul dadajin shaqo fiican insha Allah sikriye nuux ibraahin cbtv gobolka gabiley